madaxweyne Cumar Maxamuud Muuse oo maanta xafiiskiisa ugu waramayay warbaahinta qaranka ayaa si weyn soo dhaweeyay khudbaddii taariikhiga ah ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo sida wadajirka ugu jeediyay labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale xogayuhu waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ka codsaday inay u diyaar garoobaan xuska munaasabadda 18-ka May oo inagu soo aadan. Waana kan xogayuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaan joognaa maanta 9-kii bisha May. Waqtiga adagna waa la soo maray ruuxaantii oo abaareed. Ilaahay naga soo gudbi dhammaan. Horta marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta labada gole khudbad taariikhiga ruuxaantii u jeediyey oo laga maarmaan ahayd meelo badanna ku taabtay oo ay ka mid tahay degmada Caynaba iyo gobollada bariga intaba. Waxqabadkii xukuumadda ay ka mid tahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa una soo dhaweynaa waxyaabaha xukuumaddu qabatay sanadahan ugu dambeeyey. Waan uga mahadcelinaa anagoo ku hadlina magacii deegaanka iyo ummaddan mas-uulka aan ka nahay ee gobolkan, gaar ahaan degmada Caynaba. Marka runahaantii wax weeyaan madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaamiyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa, gaar ahaan dhinaca biyah. Runahaantii dacaayada iyo dhalinyarada markii hore waxay isku dacaayadeen jireen miisaan ku qubaysanaa. Runahaantii waxa weeyaan maanta Caynaba hataa idhaho miisaan ugu qubaysaa dembi ugu maaha, sababtoo waxa weeyaan ceelkii weynaa ee Caynaba ee taqaaniin ee taariikhiga ahaa oo maanta biyihiisa macaan lagu maydhanayo guryaha la gelinayo guri walba ay taalo ayay waa xukuumadda ku guuleysatay maanta waxyaabahaas iyo ceelal kale oo macaan oo fara badan oo hadee wasaaradda wasiirka biyuhu ka hirgeliyey deegaanka degmada Caynaba. Intaas iyo wixii kale ee waxqabad ah oo ay ugu horreeyeen mashruuca GBLG-da runtii waxaan goboladan waqtiyadii hore soo gaadhay hay'ad soo gaartay xukuumadda ayaa soo gaarsiisay. Aad iyo aad uga mahadcelinaa marka guud, gaar ahaan waxa weeyaan waxaan baa u soo jeedinayaa degmada bulshada degmada Caynaba iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaynu ku jiraa bishii May qaranka looga dabaaldegi jiray, taasoo ay xornimadii lasoo noqotay 1990-kii Jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkeeda oo isku duuban. De maanta waxaa bulshada ugu baaqaynaa maanta waxa dhabarkay ka baxda waaba kala qareen baa la yidhi. Tartan baa maanta lagu jiraa ballaaran degmooyinka dalka iyo magaalo madaxyada iyo intaa iyo qolo waliba way tartamaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid wal oo degmadan ka tirsan ama gobolkan ka tirsan baa inay u diyaar garoobaan 18-kii May. Waa inay ka hadto waqtiga oo kooban, gaar ahaan degmada Caynaba ama maamulka degmada Caynaba way u diyaar garoobeen si ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada iyo muwaadiniinta, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada iyo waayeelka iyo cuqaasha iyo hogaamiyaasha degmadan jooga iyo kuwa maqanba inay kasoo qayb galaan dabaaldegga 18-ka May. Waanu jecelahay sanadka inaynu ku qaadno wacdana maalintii weli aanaynu soo marin. Gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa guddiyada xaafadaha iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada jooga, halkan waxaa lagu qaban doonaa shirar maaragtay wacyigelin ayaa lagu qaban doonaa. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Soomaaliland.